bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan akhyaarta hawada nagala socota kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayno wararkii u dambeeyey xiisada aa dagaal ee ka aloosan magaalada laascarood ee xarunta gobolka sool sidoo kale warkeenna waxaa daawadayaal iyadana aad ku maqli doontaan warar ku aadan soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisal wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdibarre oo dib ugu soo laabtay dalka i markaasina sameeyey dhoola tus xili si weyn loo hadalhayay mooshin a, ozare, baray, barlamma, a, ye, ye, akale, lain, ka dhan e, a ra-isul wasaare xamse cabdibare oo baarlamaanka ay wadaan dhowlatuska uu sameeyey maxa uu yahay faahfaahiaykbdhinaca kale somalilan suldaanka guud ee beesha reesha risxaa suldaan daa'uud suldaan maxamed cabdulqaadir ayaa sheegay inuu raalli-gelin ka bixinhayo hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga beesha garxajis suldaan caddagude waxaana ka hadlay dad aad u badan oo markaasi ka falceliyey hadallo kasoo yeeday suldaan caddagude markii uu dib uga soo laabtay dalka ee dad aad u badan oo soo dhaweeyay o beesha garxajis ka mida kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada hrgeysa qodobadaas kuw kaleydaawadayaal warkeeaad ku maqli doontaanaua taari waa aaaaaank abrilsanada aadakun yoaeaaana habeenimo xada kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horeynbaa daawadayaalaynu ku bilowno xiisadda dagaal ee culus ee ka aloosan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soul ayaa weli halkeedii ka sii soconaysa iyadoo ciidamadu ayis horfadhiyaan warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinacba si toos ah loogu sheegay looguna baaqay in aysan xabad ridin wax dagaalana aysan markaasi ridin inta odayaasha ka tegay magaalada muqdisho ee hargaysa jooga ee dhexdhexaadinta halkaasi ay joogaan wararaynu helleyayaa sheegaya in labada dhinacba markaasi beesha caalamku ay ugu baaqday inaysan tallaabo qaadi karin maadaama oo odayaashaasi hawsha ay ku jiraan balse odayaashaasi ayaa dhinaca somaalilan habay yaraatee aysan jirin wax aqbalaad ah oo qorshihii ay wateen laga aqbalay xataa waxaan jirin wax la kulana oo ay sameeyeen dadka ay wax ka go'aanee dhinaca somaalilan ah odayaasha ayaana loo badinhayaa in ay dib u soo laaban doonaan somalilan ayaa markii horraysaba aad waxay uga xumaatay diyaaradii ay odayaasha ku tageen magaalada hargeysa ee calanka soomaaliya uo ku buufsanaa odayaashan ayaa waxa ay aya yihiin ugaasyo iyo odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug iyo weliba gobolka banaadir waxayna horay u tageen magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool halkaasi oo ay kula kulmeen garaadada iyo dhinaca ama dadka uu wax ka go-o aan dhehe ee ayagu halkaasi ku sugan inta badan waxaa laysku raacsan yahay sida siyaasiyiinta somalilan iyo dadka markaasi sida dadban ugu hadla afka madaxweyne biixi aan ka soo xiganayna ee baraha bulshada ay ugu baahin hayaan in aysan jirin wax dhinaca somalilan ay kala soo laaban hayaan oo isfahama iyo weliba in aysanba jirin cid la kulmi doonta xoga aynu helay ayaala waxaa la inoogu sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida uu odayaasha iyo dadka halkaasi tegey ee markaasi dhexdhexadinta u socday uu ku yidaahday maxaad tihiin maxaad u socoteen maxaad naga soo doonteen iyo hadallo bahdilaad ah oo noocaasi oo kale ah oo badana weli ciidamada labada dhinac ayaa si weyn isku hor fadhiya awooddooda ayayna isugu keeneen jiidda hore ee dagaal ka agagaarka magaalada lascaanood ciidamada somalilan ayaa ku jira gooja cadde ciidamada kalena dhinacyada ayay ka fadhiyaan ilaa iyo hadda way jiraan hubka culculus oo laysdabamarsanayo marar kala duwan laakiin dagaal xoog ah oo foolka fool a ma jiro maalmahan shalay daraad iyo maalmahani xalay ayaa ciidamada s waxay soo rideen diyaarad aroon taasi oo kusoo dhawaatay goobaha ay fadhiyaan ciidamada sc diyaaradan ayaa wararaynu helayno oo aan kasoo xigana dhinaca s a ku sheegayaan in laga lahaa dhinaca jabuuti laakiininaga cadayn rasmi ama hayno waxay sheegeen in hal matfac oo aad u weyn diyaaradaasi ay siday ugu yaraanna ay qaadi karto diyaaradaasi toban kiilo oo markaasi culays ah oo tankeeda ah waxaana diyaaradda ay kusoo wajahnayd goobaha ay fadhiyeen ciidamada s c shan boqol oo fiid goob u jirta ayay ka qabteen ayisla markaasina dhulka ayay soo dhigeen baaritaano ayaa lagu sameeyey waana la ogaaday xogteeda iyo waxyaabo kale oo dheeraad ah si kastaba isha ayaa lagu wadahayaa xaalada ka aloosan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidamada somalilan taasi oo kaliftay in somalilan laga saaro magaalada laascaanood iyo weliba saldhigyo kale oo ay ka mid yihiin tukaraq gambara iyo meelo kale oo iyaguna dhulkaasi ah oo hadda halkan ay fadhiyaan ciidamada qaarkood ee maraaga lagu sheega waxaa horey iyadana u joogay ciidamada somalilan labada dhinacaad ayay u kala fog yihiin waxaana suurtagal noqon karta inay adkaato isku soo dhoweynteeda maadaama oo midba uu taagan yahay go'aankiisa somalilanna ay leedahay kama baxayno laascaanood iyo deegaanada kale maadaama oo ay ka tirsan yihiin somalilana halka garaadada iyo waxgaradka ayagana dhinaca s c ay leeyihiin dhulkeenna ma ogolaan hayno mowqaf iyo mabdac annagu aanaan rabin na laguna laayeeya cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka hadlay xaaladda laascaanood iyo arrimo badan oo soomaaliya ka taagan sida warkeennii hore aad ku maqlayseen ayaa qoraalkiisa waxaa ku jirtay in arrimaha ka soconhaya dhinaca somalilan aysan ahayn saansaan fiican waxa uu sheegay marka laascaanood laga tago xataa inta kale in aysan is-ogolayn isaga oo soo qaatay soo dhoweyntii loo sameeyey suldaancadda gude oo ah guddoomiyaha guddiga garxajis oo dibadda caafimaad ugu maqnaa oo maalma ka hor kusoo laabtay magaalada hargeysa hadaladiisii ka mid ahaa maxaa iga xumaan haddii la isxiniin taabto ayuu soo qaatay sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inay qalad tahay inay shacabka reer laascaanood lagu qasbo midnimo somalilan wax lagu sheegay maadaama oo somalilan ayaduba ay diidan tahay midnimada soomaaliya cid ku dilaysana aysan jirin oo qori u haysata oo leh qasab ku soo laabtoo soomaaliha kala goynina ayagana waa ku qalad in ay ku qasbaan shacabka reer laascaanood arintaasina ma aha mid la aqbali karo arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan ayuu ka hadlay cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame haddii dhinacaasi iyo somalilan daa wadayaal aynu israacino dad aad u badan ayaa ka jawaabay imaashiyihii suldaan caddagude uu maalmo ka hor imaaday magaalada hargeysa markuu ka soo degay garoonka ciyaal internationaal ee magaaladaasi oo dad badanoo beeshiisa ay kusoo dhoweeyeen hadalladii uu halkaasi ka jeediyey khudbaddiisii hadallo ka mid ah ayaa aad loo daba dhigtay waxaana daba dhigtay dad markaasi u badan beesha habar awal oo ah beesha uu kasoo jeedo madaxweyne muuse biixi cabdi iyo dad taageero weyn u haya madaxweynaha waxaana hadalladaasi oo ehelunaar in uu madaxweyne muuse biixi ku tilmaamay ay ka mid ahayd raalligelin ka bixiyey suldaanka guud ee beesha reer shekh isxaaq suldaan da'uud suldaan maxamed cabdulqaadir iyo dad kale oo dhowra ayaa raalligelin ka bixiyey balse hadalka ayaa aad loo hadalhayaa oo dad badan ayaa ka hadlaya beesha habar awal ayaa u aragtay in uu iyada ula jeedo hadalladii kululaa ee markaasi uu u jeediyey madaxweyne muuse biixi cabdi iyada oo sida aa uh, la wada yaqaano qof siyaasi a markii wax laga sheego asaga loo jeedo oo aysan ahayn inay beel lagu socdo haddana dhinaca soomaalida marar badan qof siyaasi a haddii dhalliisiisa la sheego ama asagaba wax laga sheego waa suurtagal ina beeshiisu ay soo istaagto hadda beesha uu ka soo jeedo madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa hadaladaasi aad uga

wax cid loogu hajabi karo amba si kalloo hikaro ambonkaro maaha w angacanadadnku xian taasina alaa iyo hadalmaaanintaasna addaawadayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno ra-isul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdibarre ayaa wax lagu tilmaamay dhoolatus ka sameeyey garoonka diyaaradahe magaalada muqdisho aadan cadda international irobort oo maanta asaga iyo wafti la socday ay dib uga soo laabteen ayaga oo ka imaaday <imitation> <imitation> dhinaca waddanka sacuudi carabiya oo ay uga maqnaayeen cimrada oo bishii soon dhexdeedii ay halkaasi aadeen ayna soo mareen dhulka barakeysan iyo meelaha markaasi ee lagu soo cimraysto xamse cabdi barre oo ay socotay hadalhayn badan oo ahayd in mooshin ka dhan a baarlamaanku ay markani hayaan islamarkaasina fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya lala sugayo ayaa si aan looga barnin mas-uuliyiinta soomaalida waayihii u dambeeyey loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho dad aad u badan oo markaasi u muuqday dhoolatus rasmi ah ayaa isugu soo baxay garoonka dadkan oo isugu jiray mas-uuliyiinta dowladda shaqaalaha rayadka iyo weliba dad soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo saxaabtiisa ahaa golaha wasiirada qaar ka mida xildhibaanada iyo dad badan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka waxayna dadkani saf sii galeen intaaysan diyaaraddu soo degin waxaana la arkayay sida muuqaalka aad ka aragtaan ra-isul wasaaraha oo gacanta marinhaya dadkaasi dad badan ayaa u arka in mooshinka la hadal hayo uusan waxba ka socon doonin sababtoo ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaanba mooshinka asagu qayb ka ahayn islamarkaasina aan qorshahan wadanin sanadihii lasoo dhaaf ilaa tobankii sane ee u dambaysay soomaaliya raiisal wasaareyaal badan ayaa xilka raiisal wasaarenimada laga qaaday oo la kala babedelay intaasi oo dhan waxaa qaadista iyo bedelaada iyo qorshaha raisal wasaare caydhinta watay madaxweynaha awooda wadankana waa isaga haddase madaxweynihii mar haduusan wadanin suurtagal ma noqon karto in arintaasi waxba uu ka hirgalo waxaana soo baxay dad aad u badan oo kasoo horjeeda islamarkaasina ishortaag ku sameeyey gebi ahaanba qorshahan mooshinka ka dhanka ah ra-iisal wasaare xamse cabdibarre maadaama oo dowladdu si toosan ay u shaqaynayso wada shaqayn fiican hay-adaha dowladda ay ka dhaxayso madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaruhu ay si toosa u wada shaqayn hayaan balaaya aysan jirin waddanka xaaladiisa wax badan laga qabtay weliba dhinaca amniga in ay dad ku dacaroodaan oy ku xanuunsadaan horumar ay soomaaliya samaysay ayaa loo arkaa in badan oo dadka soomaaliyad e ay u arkaan sidaasi darteed maxaaba loo hadlaya ayaa la leeyahay haddii dowladdii ay wada shaqaynayso khilaaf uusan jirin shaqadii ay socoto waxqabad muuqda la sameeyey dadka ku marmarsoonaya madaxweynaha waxqabtay ee ra-iisal wasaaru wax ma qabanin ayaa loogu jawaabhayaa in dowladdu ay wada jir tahay madaxweynahana shaqadiisu ay tahay tan guud balse cidda shaqada qaban haysay ay tahay xukuumadda haddii xataa madaxweynuhu uu qabto ra-iisal wasaaraha iyo xukuumaddiina ay dhinac taagan tahay waa shaqadii loo baahnaa oo la qabtay waxa kalena in la dhammaystiro ayay dowladu u socotaa marka soomaaliya xiligan uma baahno khilaaf iyo inay durbaanno siyaasadeed oo meelo kale laga hagayo loo garaaco dad badan ayaa sidaasi qaba inkasto jiraan dad iyaguna ku doodaya in raisal wasaaruhu fardhiid yahay isagii xukuumadiisa oo inta hadda la qabta in ka badan la qaban lahaa haddii meesha laga saaro balse yaa yaqaana qofka haddiiba meesha laga saaro imanhaya ee bedelahaya in uu noqon doono mid musiibaha oo dalkee dadka ooga dara iyo inuu mid fiican noqon doono ma cid hadda waxaa jirta haysata garanti iyada oo soomaaliya looga bartay in mas-uuliyiinta in badan ay isku dhacaan oo khilaafkood uu soo degdego soomaalidu waxa ku mamaahdaa mido geed saaran kuwo gunti ku jira looma daadiyo oo macnaheedu yahay waxaad haysato ayaa lagu fara adeyga inta aad raadsan lahayd oo waxaad haysatay aad u daadin lahayd wax aadan hubin in aad helayso haddii aad heshana wax uu noqon doono aadan aqoonin daawadayaal warkeennina intaasi ayuu ku eegaya waxaay noo ballaan hadduu allah idmo wararkeenna iyo barnaamijyadienna kale soo aadan asalaamu calaykum waraxmat ullahi w barakaatu